كدب كرمور باهينا دا يسكوية ما بيان وضياشي وحقالت كبير وين تياقوبة وكمي باشا ججيرة إسلامار كان سدح دي مال موضي عن صورده في مشروع سعودي مقانا دا بلد وينة ايا وحي كقسو ورجستين مامل لوان لو مقع عبيد دا قمد فرلواحي قبل كهيران وحقالت كي وضياشا باشا ياقوبة ياشي جي. إن مامل كاسو كل سيها قاب عدالة دراء إسلامار كان او سنكشا قيكرين دا قمد فرلواحي قبل كهيران ايو وانا باق قدري مدى حنا يرشب على عبد الله حسين قول لابي وحنا يكو إذا يان قدومي كوحقين كوبادي برلمان كرشب إلا سراج الشيخ عساق إن وقيب كي هاي فوضة مامل كاس لو مقع عبي فرلواح هيدها قرقار كي مسؤولين تمامل كرشبه لا أي سودو كل وجود جين إن أنت لقى حلنا يا عقبة دكتها جن مامل كفر لباه أي سنتي كرين دق مدى سواسيد هذا الكود جانا وأقوانا قار كم ذو ضياش وحجرت كباشا وهذا الذي سك قدم بيجي كير كان جرايد وعقب تباشا يعقوب وحون لوجو قل لي هاي نظام درهذا يا عدالة درهذا دولة هرشبه لا أي كسر ما ينسو دق موين كأي هذا بالوضي iya sidii maamulo sameynta ay haddii wax soo magacaabeen oo ay soo dhoobayaan ayada oo marka horeba ahayd hal xaraana nirig xalaal ma dhasho oo deegaankeeda marka horeba ee gobolka Hiiraan gudoomiye ku xigeenka uu ka aha hal xaraana oo ku aha maanta wuxuu hadana uu ku darsaday cadaalad darradiisi inuu banaanka soo dhigay umadii walaalaha aha ee wada dhashay deegaanka wada laha degmada laha isla wada tashan jiray wax wada wadaagi jiray cadaalad darre inuu mid waliba madax inuu isaga dhufto darteed qabiil kasta mudnaan wuxuu u lahayd oo ka wareejiyo waxaan garan laanahay laba maad midkay tahay umaba dhalanin faracna uma uusan lahayn aqoon darre inay u geynayso iya in ay xaasidnimo iyo ku dhufasho oo dad walaal ah ee wada dhashay isku dhufashadooda ay tahay waa siraaji sheekh saaq waxaan leeyahay kama dhagayro umada agtiisa ana waa dadkii deegaanka ahay talada uu la wadaagaya xilibanada la joogo dadkii degmada farlibaax u dhashay waaye talana inuu sala wadaagin ayaa meesha nooga muuqato waayo asaga maba yaqaane mudnaanta sidii degmada iyo tolka u kala leeyihiin waxaan u aragnaa inuu asaga jeebkiisa ay tahay xildhibaanadan uu ku xadgudbay dadka deegaanka aqoonta iyo ooqaashii taladeeda lahaydna oo san tala la wadaagin waxa iimaaneysa meeshaas markaas ismaandhaaf badan iyo isfahmi waa iyo maamul shaqeyn waayo dawladdan ay ku ceebowdo Cali Guudlaawe asal iyo farac buu deegaanka Farlibaax leeyahay dib ha u eego ha ka fiirsado la tasha halka la sameeyo xogogaalka hal soo wareesto indheer garadka soo wareesto nabadoonada hal soo xariiro wax waliba waxaan ku oran lahayn inaad xariir la sameysa dadka umulisada u ah dadka degan deegaanka haddii aad sameyn wayso dawladdaadana way fashilan tahay siraajina wuu ugu talagalay marka hore uu fashilnaa wuxuuna og yahay inuusan dheydkiisa hadduu dhamaado dib ugu soo laaban doonin wuxuu rabaa inuu lugtu ku walaaqo lo ahaana wuxuu rabaa inuu biyaha u calwiyo marka waxaan leeyahay nin kasta oo mustaqbalka dalka iyo dadka ka naxayo ha ka qabto ninka wax uu sheego hadii wax loo sheegi waayo oo wax ka qabadkaasi iyo wax uu sheegaas iyo la talin uu ka yeelin waayo cawaaqib xumaa lagala kulmaya isnaac badan baa iimaanayo ehele isjecel baa isna cidoonta ha laga fiirsado nin alaale ninkii meeshaas wax qabadkeeda dhalashadeeda leh oo ka dhiidhinayo soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii geela shubay nina dhalasho kuugu dhiidhiyey nina dhuunayo kuugu soo dhacay siraaja dhuunayo ugu soo dhacay jeebabka inuu ka buuxsado ayuu ugu soo dhacay laakiin dhalashadeeda ninkii ku dhiidhinayey waxaan leeyahay ha fiirsado ha ka fiirsado waxyaabaha wadada xun ee mugdiga ah oo ummada ku wada ha ka fiirsade ha loo baxo cadaaladda iyo midnimada iyo sidee wax ku saxmaayaan waxna u shaqeynayaan taa waxaan leeyahay Hirshabeelle international iyo local waxaan ogeysiinaynaa degmadaasi ilaa amar dambe inaysan hay'addi aada wixii ku yimaada cabaaqibka ka yimaada ayada ay dusheeda tahay cid aysan u qabsan doonin ha ka foojignaata ana ka fiirsad digniintaasna qaadad shirka jaraa'id waxaa soo qaban qaabiyay beelweynta yacquub shirka jaraa'id oo ku saabsan dulmi iyo gardarro laga sameeyna degmada Farlibaax annagoo ah odayaalka dhaqanka ganacsatada aqoonyahanada culimadiinka ururka dhalinyarta waxaan baaq ka soo joodinaynaa inay halkaas wax ay Hirshabeelle ka wado aan u dul qaadanaynin aansa ogoleen degmada Farlibaax in wax Hirshabeelle leeyahay oo ka shaqeyn kara oo wax ka qaban kara ay si jirin baaqaas waxaan soo joodinayaa
نمنك اللي راه هرش بيلو مد اللباد وحوى جيدها وحاجر جيد كبح وساق ساق اللي راه مركي روب كتانا وابحى مركي جيل الكايتين وعدادا مركا تتك وأصل كا ومعناها كعدان إنه جيت كجيل الكعدادا نهان والدقمة ده في الرباح ديجا نهان إيه أصل هان ومعناها وحوى كله منصيركا وباشا يعقوب إيه بيلاها لميتكا وحاي ماشكا وضعنا الظلمي إيه اسكدر ولا اللي ما نوارقنا حانكو باقي نائن برمامش كاس لقد جوغ وحير شبه لليرا وحالكاس انا كشاقيان اقلنا انقو اح باشا يعقوب اي سجري تاو حان لي حير شبه لليرا مد اللباد هاي ده انترنشنالكا يكو لوكالكا وحانو شيغينا انا هالكاس وحشقاوي كاقبان كران أي سجري هذا هو حنوش يجينا ملحوينا هرشبة علي قول له إن وحولة تشتا أو يهي سراجي شيخ ساق سراجينا سقاشن ننك يجري سقاشن سنة ننك يجري إن وصن أغانين هاد كهور مقعيس أو صن مغلين قدر شي قدر شي قبل كهيران أو يهي نندو فوقوي مادي ساس درت يدو حنو قد دقينا عواقب حمد كي مادو سراجي waa ugu talagalay inuu Cali Guudlaaw ka horto ku sameeyo beesha Yaquub maadaama ay saddex maalmood uu ugu socdo shir degmada Baladweyne ee shirkaas oo ku saabsana maamulka sameynta degmada Farlibaax Farlibaax maamulka loo sameeyay waa maamul gacan ku rimisa ma ahan maamul loo dhan yahay ma aha kama lehirin beesha ximinta ay ka mudnayd kama ay sahlin waxay ka mudnayd kama ay sahlin waxaan jeedinaynaa inaan raali ka ahayn in beesha ay daar u tahay in ay aan maarta in hadii lagu adkaysto qaabka oo hadda maamulka loo soo magacaabay lagu adkaysto in isbeddel uu ka iman karo oo gacan ka hadal ah hadii aan maarta in ay maamulka dib isku laabtaan oo Soomaalinimo ay muujiyaan oo qof walba uu mudan yahay la marsiyana een waa sidii yacna maarta ay doonayso beesho laakiin nooma muuqato maadaama ay noo muuqanin een waxaan ognahay beesha Yaquub in lagu dulmiyay ee gudigi doorashada ee Hirshabeelle state-ki markii la dhisay waxa kale oo nagu tulmiyay in aan ka heli wayna beesha ay xildhibaan ka qaadan wayso meesha aydo mudan oo haq u leh oo beesha kubad la siin lahay ay tahay waxa kale oo mudanahay oo hadana ka waysay golaha wasiirada ayadoo yacna maarta aan wadeen in wasiirka eed aniga aan qaadano ayaa waxaan ola tuuray calaq hadana waa dhacdo kale waxa kale oo la sameeyay in yiraahdo la talayaal baan sameeyna oo hadana faalsa waxba ka jirin waxa kale oo la sameeyay in degmada Farlibaax oo Yaquub afarta koon uu ka degan yahay oo degan yahay yacna maarta in boqolkiiba sideetan uu ka degay deegaanka inta kalena yacna maarta magaalada tuulooyinka baga la yiraado waxa hoos tagta sideed tuulo oo Yaquub uu leeyahay oo cid la wadaagtay is jirin tuulooyinka kalena waa la jignaa beel haje jeele sidaas ayda waxaan heli waynay mudnaantaan ku lehen waxaan dareemaynaa arintaas cadaalad daral yacna maarta la sameeyay sidii jid laga dhigtay beesha waxay go'aansatay in ay xaniyaheeda fuusho maadaama la garan waayay masaalaxada iyo deegaanka wuxuu mudan yahay iyo dadka waxay kala mudan maadaama la fahmi waayay ee noqotay yacna maarta in xukuumad ay noqoto waan aqbali waynay waana tiidnay waxaan u sheegaynaa oon fariin buuxda u gudbinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen 30 goor baan ugu xadgudbay yoos mar labaad marka kale hadii marka 31aad yoosna ugu xadgudbin waxaan soo hadalay aqbaaq kale u dirayaa gudoomiyaha ku xagaanka Hirshabeelle ee Siraaje Sheekh Isa dulmiga oo walaaqay oo ka dhax walaaqay beelaha jeele oo ku sameeyay kala qoqob iska horkeen oo ku sameeyay beeshii raali ku aaji jeelahan hala safato beeshii raali ku ahna Yaquub waxa la qabsato ee intaasan leeyahay waxa kale oo nagu gudbaya hay'adaha samafalka international iyo local intaba wax aadi kara Farlibaax degmada Farlibaax Ilaahay abuurtay ma jiraan cidii aado waxay ku noqoto ayda sababteeda qaadanaysa mas'uuliyadda ayda qaasi cidii ku wax maamul la yiraahdo oo hadana ka socda Hirshabeelle ama federaal ka socda midna toore ma tagi karaan Farlibaax ilaa yacna maarta caqabadaha jira laga wada hadlo
waxay ogon lahay in yacna maarta nabadaan rabna ku baaqmayna dhig ku baaqmayna laakiin hadii ay noqoto waan ka jawaabeyna marna masalaxadu waxay ku jirtaa gacanta marna waxay ku jirtaa afka tii afkeedu waan way ka dhamaatay beesha waxay joogtaa tii gacanta Abdishakur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne.